waxaynu ku talinaynaa dagaal dambe inaan loogu noqon dhulkaas, in halkaa dagaalka lagu joojiyo labada dhinacba, wixii hadda ka dambeeya nabad laga shaqeeyo, iyo wixii dhacay sidii looga heshiin lahaa oo arrimaha dhibana u baahan haddii alla ka dhigayo in la dhammaystiro si ay nabaddu u dhammaystiranto, in laga wada hadlo. Haddayse dhacdo Somaliland dhulkeeda, iyo haddii alla ka dhigayo deegaanada Somaliland maanta ay ka arrimineyso, ee maamulkeedu ka jiro, ee dadkeedu joogo, in duulaan lagu soo qaado, waxaanu ugu digaynaa cid kasta oo arrintaa ku hawlan dagaal dambe oo Muuse Biixi uu la gelayo iyo xukuumaddiisu cid dambe ma jirto. Shacbiga reer Somaliland oo dhammaystiran, mucaarad iyo muxaafid, waxay diyaar u yihiin ciddii dagaal maanta wixii ka dambeeya kusoo qaaday inay la dagaalamaan. Wixii maanta ka dambeeya ciddii Somaliland dagaal kusoo qaada, shacbiga reer Somaliland way u midaysan yihiin. Marka waxaan ugu nasteexaynaynaa cid kasta oo ku hawlan taas inay ka foojignaadaan, dee u qarin mayne oo haddii alla ka dhigayo been u sheegi mayne. Xabad iyadoo midaysan baa ku dhacaysa cid kasta oo isku dayda inay soo hujunto Somaliland. Soomaalidu waxay yidhaahdeen mijo dhaqo, midba mar baa lala baxaa. Isla xisaabtan, haddii dad fara badan oo aaminsan in xukuumadda iyo madaxweynaha lala xisaabtamo oo khaladaadkii ka dhacay lagula xisaabtamo hadday jiraan, aragtidaas waa aragti saxa. Sideedaba bini aadamku in laysla xisaabtamo oo cid waliba mas-uuliyadda ay qaado lagula xisaabtamaa, si wixii wanaagsana loogu bogaadiyo wixii ka khaldabana ay mas-uuliyaddeeda u qaadaan oo loogula xisaabtamo, waa arrin aad iyo aad lagama maarmaan u ah. Laakiin mijo dhooqo hadba mid baa lala baxaa haddii lugahaagu ay dhiiqo galaan oo meel dooxaa ama aad bal istiraa ka cabo labada lugood, kolba waa inaad mid la baxdaa. Haddaad istiraahda laakiin labadaba mar la bax ku suurta geli mayso, bikasi laba tallaabsanaysaa. Soomaaliland imika waxay u baahan tahay laba qodob oo keliya. Soomaaliland waxay u baahan tahay in isbeddel degdeg sidii uu u dhici lahaa oo shacbiga reer Soomaaliland oo dhan ay u midaysan yihiin madaxweyne Soomaaliland masaalixdeeda iyo danahooda ilaaliya, hogaamiya, midnimadoodii soo celiya, wixii khaldamay saxa, awooddii Soomaaliland xoojiya, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliland xoojiya, ciidankii Soomaaliland haddii alla ka dhigay militarigii iyo awooddii ciidan ee dalka jirtay, hadday sirdoon tahay, hadday boolis tahay, hadday militariba tahayba, haddii alla ka dhigayo dib u xoojiya, dhaqaalihii dalka hagaajiya. Duruufaha waaweyn ee Soomaaliland ay la daalaa dhacayso, madaxweyne iyo xukuumad dib u abqaasho oo haddii alla ka dhigo wixii halaabayna saxda, wixii qabiye inaga ahaana qabiye tirta ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad, sidiisi ciidba sheegay, dagaalkii ka socday meesha la yidhaahda laascaaro, dadkii ragu ku qaybsamay aad baa loogu qaybsamay, aakhirkiina waxaad moodaa dadka aqlabiyadiisu inay isku aragti ka ahaayeen ama xooggooda sida wuxuu socdaan inaanay sax ahayn. Hadday Soomaaliland dagaal ku jirtana, inaan ciidanka Soomaaliland dagaal muuqdo oo micno samaynayo oo uu ku jiro oo horumar leh, inaanu meesha ka muuqanin. Haddii nabad wax lagu dhammayn lahaana dariiqii nabaddu inaanu furnayn, oo haddii alla ka dhigayo go'aamadii iyo baaqiyadii kala duwanaa ee dadka qaybo ka mid soo jeedeenaya adduunyaduba in xukuumaddu ka dhagaadeegtay, arrinku markuu sidaa yahay, dagaalkaasi wuxuu ku kaliyeystay ciidankii Soomaaliland Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa intii isaga ag joogtay. Shacbiga reer Soomaaliland qayb kama ahayn dagaal ay ku daba fayshanayeen oo ay taageero uu ka helay, oo haddii alla ka dhigayo ummaddu u dhan tahay
مو هين تقال كاسو حسوق قبل قبل بيشني يلا باتنكي بشي أغسطس لبدا كوني يصدح يلا باتنك وحي حتى كدن بيو حين كنت لنا نبض وحين الله نهاي لما كاس اللي راه هذا دول بانتا مهرتي ديغان ندو دي يدول كو دي يقا بي نو شيغيني دقال كنو سوق قبل قبل بي دول كو دينا اي هايستان وحين كنت لنا dagaal dambe in aan loogu noqon dhulkaas in halka dagaalka lagu toojiyo labada dhinacba wixii hadda ka dambeeya nabad laga shaqeeyo iyo wixii dhacay sidii looga heshiin lahaa arrimaha dhibana u baahan hadii la ka dhigayo in la dhameystiro si ay nabadu u dhameystiranto in laga wada hadlo haday sa dhacdo Soomaaliland dhulkeeda iyo hadii la ka dhigayo deegaanka Soomaaliland maanta ay ka arimineyso ee maamulkeedu ka jiro ee dadkeedu joogo in duulaan lagu soo qaado waxaan ugu digaynaa cid kasta oo arinta ku hawlan dagaal dambo oo musabbiixi uu la galayo iyo xukuumadiisu cid dambe ma jirto shacabiga reer Soomaaliland oo dhameystiran mucaarad iyo muxaafid waxay diyaar u yihiin ciddii dagaal maanta wixii ka dambeeya kusoo qaaday inay la dagaalamaan wixii maanta ka dambeeya ciddii Soomaaliland dagaal kusoo qaada shacabiga reer Soomaaliland way u mideysan yihiin marka waxaan ugu nasteexaynaynaa cid kasta oo ku hawlan taas inay ka foojignaadaan dee u qarin mayne oo haddii Alla ka dhigayo been u sheegi mayne xabad dayadoo midaysan baa ku dhacaysa cid kasta oo isku dayda inay soo hujunto Soomaaliland ama musabbiixi markaa meesha ha joogo weli ama ha tago laakiin nabadda iyo haddii Alla ka dhigayo inaanay Soomaaliland weerar cidna ku qaadin ayaanu iyadana ku talinayna waanu aragnaa inay tahay arrin sax ah oo masaalixda ummadda iyo mandaqada iyo haddii Alla ka dhigayo xasiloonida gobolka aanu ka dhex arkayna gacan libaax gacan libaax qadiyadeedu iyo jabhadan gacan libaax ee uu hoggaamiyey ninka la yiraahdo oo fureen waxay ka mid tahay arrimaha aynu caawa ka hadlayno maxaa keenay in gacan libaax la fuulo waxa keenay in gacan libaax la fuulo doorashadii qabsoomi lahayd 2022-ka 13-kii bishii November oo madaxweynuhu diiday inuu qabto laba sannadood oo sharci darro ah oo waxa la wax lagu saleeyay aanay jirinna uu kororsaday ama loo kordhiyey hadba sidii loo dhigo waxa keenay markii taa dadku ay ka mudaharaadeen ee ay yidhaahdeen waxaanu xaq u leenahay muwaadiniin baanu nahay shan sannadood ka hor markii dalku doorashadu ka dhacday ee muuse biixi loo doortay isagoo qof shacab oo dadka ka mid a madaxweynaha Soomaaliland ee furayaashii iyo ummaddu wixii ay wadahayd lagu wareejiyey soldadii Soomaaliland seefkii seeftii lagu wareejiyey dahabka ahayd dadkoo dhan way u hoggaansameen mid u codeeyey iyo mid ka codeeyeyba dhammaantood way ku daba fayleen way addeeceen waxaanu xaq u leenahay bay yidhaahdeen dadkii mucaaradka ahaa ee isbedel doonka ahaa iyo kuwa iyaga la darkoodu talada u socday inay haddii Alla ka dhigay u tartamaanba warqad baa waxay ku soo qoreen doorashadii baanu doonay xukuumadda muuse biixi iyo madaxweynuhu way la dagaalameen weliba awood aan loo baahnayn oo kayr sharciya bay isticmaaleen dad fara badan bay xabsiyada ku gureen dad badan bay dileen tacadi fara badan baa dhacay wixii intaa ka dambeeyeyna maalin walba waxaa soo baxayay go'aano iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay arrimo aan ka farxinaynin dadka reer Soomaaliland oo qaybinaya oo meesha ka saaraya wax wada lahaanshihii iyo wadajirkii ummadda iyo dowladnimadii iyo cadaaladii wadatashigii ayaa maalin walba soo baxay intaa ka dambeeyeyna ninka ugu badan ee ku qowraya ama ficilkeeda lahaana wuxuu ahaa muuse biixi intaasi markii ay dhaceen waxaa dilaacday jabhadaas la yidhaahdo gacan libaax
oo mid ka mid ah beelihii Soomaaliland deganay een hadii aan la ka dhigayo rag ku abtirsada ay hadii aan la ka dhigayo buurta oo kale anigu maanta waxaan qabaa wixii nimanka buurta saaray waa laga heshiiyey wixii buurta saaray nimankaas hal qodobay ahay halka qodobay ahayd waxay ahayd in gaariga la isu joojiyo in Soomaaliland taladeedii loo dhamaado in dadka muwaadiniinta ay reer Soomaaliland waraaqaha haysta ay ku codaynayaan ee doonaya inay simbali codeeyaan cashuur bixiyayaasha muwaadiniinta in loo ogolaado in doorashadii dastuuriga ahayd xaq ahayd ay xaq u lahaayeen in la qabto si ay u doortaan cidda ay doonayaan ciddii la doortana ay ugu daba faylaan tii iyada ahayd hadda waa laga heshiiyey waxaanaynu rajaynaynaa heshiiskaa sidaas uu ugu dhacay ee looga heshiiyey in loo dhaqangeliyo oo u fulo inta dariiqa la hayo ee sida aynu arkayno maalin maalinta ka dambeysa haddii alla ka dhigayo low fall areayo ee heshiiskii aad arkaysa in baarlamaankii maanta loo keenay ee xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddii baarlamaanka Soomaaliland si aqlabiyada uu ku wada ansixiyey ee dariiqa la hayo waxaan filayaa looma baahna qadiyad buureed iyo jabhad iyo wixii la halmaalo midna haddii laga baydho oo wax kale soo baxaan oo uu mar kale muuse biixi masiirkii ummadda iyo taladii ummaddu wada lahayd uu inqilaabo dadka reer Soomaaliland way isaga iman doonaan waxaanan u malaynayaa maanta uma baahna in haddana buur loo fuulee dadka oo dhani siday u dhan yihiin iyaga intay isaga yimaadaan muuse biixi gacantay soo qaban doonaan gacantay soo qaban doonaan isagoo keligiiya oo aan jabhadina la dagaalamin dalkana xabadi ka dhicin shacabiga reer Soomaaliland waxaan qabaa inay gacanta ka qaban doonaano ila markaa waxay noqonayaa nin keligiyoobe aad iyo aad bay u sahlan tahay sida dariiqa looga leexiyo ummaduna ay u sii hayso dariiqa maanta la jeexay oo ay noo horseedeen beesha habar jecle iyo go'aamadii ay soo saareen markaa gacan libaax wiilashaas shalay ka dhiidhiyey ka dagaalamay diiday dalku inuu noqdo dictatorship in talada haddii alla ka dhigayo ay qof ku soo ururto maantana waxaa la gudboon inay taariikh kale ku qoraan mar kale inay ummadda reer Soomaaliland u horseedaan midnimo iyo wadajir oo ay taageeraan waxa ay ku tashadeen iyagoo isu dhex hadday ka hor yimaadaan ashkhaas bay noqonayaan ashkhaas bay noqonayaan haddii ka hor yimaadaan waxaa ummadda ku tashatay ninka ka hor yimaada keligii buu noqonayaa keligii hadday cid ku wehelisana ashkhaas bay noqonayaan laakiin taageeradii dadka ay ku haystee annagoo adduunka dabadiisa joognaa aanu la daba taagnay ee aanu lahayn xaq bay ku taagayin odhan mayno waa intaanu arkayno waxaa ummaddu ku heshiisay oo sidii loogu heshiiyey u socda waxaa ummaddu ku heshiisay sidii loogu heshiiyey u socda ugu dambeyntii waxaan ka digayaa in haddii alla ka dhigayo dadka reer Soomaaliland waxaynu ognahay intii khilaafaadku uu socday ee aynu haddii alla ka dhigayo isqabanay ee kala dhimanay ee ummaddeenu qaybsantay waxaa jira dad fara badan oo sida shaydaanka isu keenay kaysii dad fara badan oo sida shaydaanka isu keen ee keysiyey baa jira oo haddii alla ka dhigayo nasteex u noqday nasteex un qolo waliba waxay heshay qolo nasteex u ahoo waxa ay ku hadlayso ama ay aaminsan tahay la baritaarta laakiin aan danta guud ee caamka iyo wadajirkeena iyo dowladnimadeena iyo haddii alla ka dhigay masaalixda ummaddeenna aan nasteex u ahayn kuwii iyaga ahaa waxaynu leenahay maanta mar haddii dadkeenni midoobay oo laysu yimi oo gacmaha laysaysto oo wadajirkii ummadda reer Soomaaliland ay maanta mid qoray meel ha looga soo wada jeesto meel ha looga soo wada jeesto fursad dambe yaan la siinin kuwaa sida shaydoonka isku keeni lahaay waayo maanta
labadii nin ay isku midka ahaa ee isku talada ahaa ee isku arrinka ahaa ee dalkan wada lahaa ee cadawgu isku arkay waxaynu joognaa xilliga ay midoobi lahaayeen wixii ay isku hayeenna waa keeshiye marka uma baahna nin dhexda taagan oo labadooda midna ahayn oo aan midnaba u danaynayn laakiin ehel isaga dhigaya markuu u dan leeyahay marka waxaan leeyahay shacabiga reer Soomaaliland ha midoodaan arrinta gacan libaaxna anigu sidaasaan u arkaa siday beesha habar jecle weliba arrintaa uga hadashay oo in arrinkaa lagu dhammeeyo haddii alla ka dhigayo maqtina la bixiyo oo dhaqanka garxajis bixiyo wixii kale dhibac dhacana haddii alla ka dhigayo xaligdhalin laga noqdo oo hore looga socno oo aan laysu raacin anigu waxaan u arkaa go-aan nasteexa waxaan u arkaa go-aan haddii alla ka dhigayo caqli fayow iyo caqli guurtiya ka yimi qaar baan arka yeele oo habar jecla ma maxay ugu qabanaysaa shan maalmood in ciidamada lagu kala diro ninka dantaada wadaa shan maalmood baad sheegaysaa hadduu shan minut kuu qabto kuraada guriga dabbaa ka socdee ka bax waar ka bax guriga dabbaa qabsaday hadduu shan minut kuu qabsado waad soo dhaweynaysaa bikoos dantaadu wadaa ninka aan dantaada wadani hadduu shan sannadood kuu qabto yeeli maysid hadalkiisa marka habar jeclo inay ciidamada gacan libaax jooga yidhaahdeen shan sannado shan maalmoodah lagu kala diro wixii farsamo ku hirgeli kari waaye maahaane anigu uma arko qadaf uma arko dad haddii alla ka dhigayo bayr qabo oo reer hebelbaa go-aankaas soo jeediyeyoo sidaasay yidhaahdeenoo bayr ka qabo oo baqayo haddii alla ka dhigayo aan cagaha dhulka ku hayn karin oo u qaadanaya in sharaftooda iyo gobonimadooda meel lagaga dhacayna ma nihi meel ballaaran baanu nahay iyaga gooni loo canaanan jiray canaan xaqana in badan ahayd oo tay aanan anugu anugu arkaan inay xaqdara ahayd iyolkadeeda xilliga ay kusoo beegantay iminka odayaashii beesha war jeclo waa ku imbaxay wadatashi badan bay sameeyeen waxa weeye xisbiyada iyo stakeholderska dadka arrimaha khuseeyeen bay la hadleen mucaaradka ay la kulmeen madaxweynaha waa la kulmeen kalsooni baa la siiyey dad kale waxa weye oo dhaqameed salaadiin kale waxa weye beelaha Soomaaliland degana waa la kulmeen iyaguna waxa weye waxay siiye kalsooni bay siiyeen oo waxa weye odayaasha beesha carab waa la kulmeen salaadiinta kale waxa weye samaroon iyo ciisena waa la kulmeen arrinta iyagaa loo daayo go-aankeeda ha loo daayo baa li odayaasha arrintii waa galeen waa rogrogeyn dhinac kasta waa ka eegeen waxay tala la noqota inaga marka tala unba iyagu waxa weeye arrinta loo diray ahayd in cadaalad darada dalka ka jirta in waxa weeye khaladaadkii dhacay in dadkii august 2022 la dilay in arrinta laascaanood in arrimo kaleo Soomaaliland ka jira intaaba inay ka garnaqaan oo ka hadlaan iyagu shaqadooda ma ahayn waayo maxkamad ma aha ayada institution oo dalka ka jirta oo iyagu soo saari kara go-aamo iyo qaraaro waxa weeye xoog lagu marsiinayo Soomaaliland ma aha halkaa go-aan ee dhexdhexaadinta arrinta doorashada ah unba iyagu waxa weeye shaqadoodu ahayd halkiina go-aan bay soo saareen noqotay in waxa weeye arrintaa la dhameeyo doorashada ururada iyo madaxtooyadana laysaaro doorashada dalka u jeesto nimankii ururada iyo qarashka badan iyo hawsha badana ay ka galeen waxa weeye ay kala kulmeenna de ururadooda la soo baxaan oo ninkii soo baxaana waxa weye urur noqdo saddexdii nina kale waxa weye iyagu 10 sano iyagu tay halkan jooga iyo xisbiyadooda xisbiyada qaranka yihiin iyaguna waxa weeye doorashada madaxtooyada galaan oo dalku bal doorasho u jeesto go-aankaasi soo saaray go-aankan waa tayarsan 100% dadkii Soomaaliland haddaan si goon u eegay oo tay waxa weye observation aan sameeyey majority inay taageersanyihin bay u muuqdaan oo waxa weye mucaaradkiina waa aqbalay odayaashii iyo beeshii dhaqankay waxa weye beesha garxishna waa aqbaleen of course dad diidan waa la arkaya oo marka waxa weye go-aan la qaato inuu unanimous noqdo oo dadku isku wada raaxaan qasab maaha laakiin waxa ugu muhiimsan meesha yaalla waxa weye warcid kastoo arrinkaa wax ka qabta oo waxa weye tabasho gooniya ka qabta oo iyagu u arka in waxa weye laga xagliyey in si gooni inta loola kulmo waxa weye laladqabeeyo waxa weye lala kulmo la maslaxo aan la odhan laysu joojin maayo laysla soo jin mayno muuse biixiba halkaa dhigta wayna aragnaa labada nin ee labada urur ugu tunka weyn maanta ay diiday waxa weye professor axmed ismaaciil samatar iyo mujaahid cabdulaahi drowan labadaba in lala kulmo oo waxa weye meel weyn lala kulmo oo waxa weye lala arrinsado la dhaho war arrinkaas haddaad u arkaan idinku idinku ciyaray oo idinka waxa weye la idinka xagliyey
ورقات إن لا دوا حوي نكي أولي بحق حشر الدرادة السمية يا ريما هنودن إني قليبة إذا كنا أمضى هاي سكسو عدح سارينا وهنقنين اللبض إننا تعليد ذات خير سومع الله بنقاتين كسور جيست هنقنين إن لغرد والله شافيو وحوي الله طلب بصنات ولو بهي تاسواتها وحبو سوق بقبيني يا كغب حيا حالتها سومع لن ما تي كوتشرتو waa sax dalku doorasho u jeesanaya go'aannada in la taageero midnimada bulshada iyo waxa weeye isku haynteeda laga shaqeeyo khaladaadka badan ee dhacay ee taarinta la ascaanood iyo kuwii hore hore u dhacayna iyadana waa la saxayay sida lagu ilaawi maayo waa khaladaadka waaweyn ee ciidanka qaranka ku dhacay ciddii mas-uuliyadeeda lahayd haddii waxa weeye tahay madaxweynaha hadday tahay haddii taliyaha ciidanka qaranka tahay haddii waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha cid kasta waxa weeye ku shaqale taariikhdana waa ugu jirtaa oo dunida cidda charge-ka ugu weyn iyo waxa weeye maxkamadaha dunida ugu weyn waa taariikhda weyn cid ka maxkamad ka sareyso taariikhdi ma jirto madaxweynaha waxaa taariikhda u gelaysa oo waxa weeye hadduunu maca consequence kale uuna kala kulmin in lagula xisaabtamo inuu yahay madaxweyne waxa weeye ciidanka qaranka gobolka sool ka soo saaray weliba kaga soo saaray si waxa weeye bahdilan baa isaga taariikhda taasaa u gelaysa haddii maca lala xisaabtami waayo laakiin waxa ugu muhiimsan maanta in horyaalla waxa weeye war dadkana ha la mideeyo dadka inta joogta ay wada joogtana ha la dhegeysto ay sii joojin maydii iyo waxa weeye waa lagu jiqsiinayaa iyo taladii noocaa halkayna dhigtay waynu aragnaaye intay isu soo hadhi Soomaaliland maanta waxa weeye systemkeeda iyo institutionskeedu ay ka shaqaynayaan horta ha laysu dhegeysto ha waxa weeye talada ha wada eriyin madaxweynaha iyo xukuumaddiisu maanta midka kaliya in meesha u joogaan waa inay dalka ku gaarsiiyaan doorasho awood kale oo runtii ay leeyihiin oo maanta waxa weeye iyagu ay leeyihiin oo falaha waxa ugu jira maanta gebi ahaan maba jirtaba iyaga maanta waxa weeye dhuumanayo inay ka hadlaan arrintii laasxaanood awood uma leh because waxa weeye fashil bay taagan yihiin they know that halka markay taagan tahay inaynu kusii tiigtahaalo oo inaan kusii tiigtiigsano oo ummadda sii kala qaybino oo magacyo u kala sameyno waxa keliya laga dhaxlayaa waa foolxumo iyo fashil kale weeye ninkaas hayna dhaafo xukuumaddiisu hayna dhaafo in doorashaha loo jeeso marka dad miyir qaba oo waxa weeye waxyaabaha reforms badan bay Soomaaliland u baahan tahay oda dhacmeedna siday u kala sarreeyaan baa loo qaadaa baa layidhi arrimahan iyo systemka in constitution baa la furayaa iyo Soomaaliland la wada leeyahay inuu keenina waxaaba waxaa ka horreeya waxa weeye horta wadada saxda bal la qaado wadadii saxda doorashada waynu qaadnay taa inu dhabada aynu hayno hadhow marka aynu doorasho galay waxa weeye cid miir qabtaa taladan dalka timaadana tala qaran in loo baahan yahay Soomaaliland inay isu timaado oo weliba beesha dhaxanta isu timaado iyo si daacado waxa weeye laaxina u wada hadasho runtana la isu sheego dhowr Soomaaliland aynu doonanaa tii aynu soo aragnay ma noqon karto nidaam la wada leeyahay inaka waxa weeye boor ma jooga ku qanci karo inaka waxa weeye ceer gaabo jooga ku qanci karo ka togdhe jooga ku qanci karo ka murood jeexuga ku qanci karo in la keeno tala qaran la isugu yimaado oo wax walba waxa weeye sidii caaliga normatif laga dhigin inay hore usii socdaan taana waa muhiim weeye marka aad ba u mahadsantihiin arrintaa laga wado kala qaybinta dadkana ha la yareeyo hadallada xanafta leh ee waxa weeye aan loo baahnay saacadda imika aynu joognan aan yareynaan oran waxaan farriina waxaan u dirayaa keliya qolyaha iyagan Soomaaliland ahay goobaha ku jira Soomaaliland waxaan u sheegayaa waa sax weeye arrinteedu waa adag tahay cid kasta waxa weeye Soomaaliland maanta inay burburto ama waxa weeye ay xagal daacdo rabtiina labada daamoodba waa ka quslayaan oo taa waan ogayaa anigu laakiin qoliyaha waxaan u dirayaa fariin ah war Soomaaliland waxa weeye waa kasoo kabanaysa dadka Soomaaliland waxa weeye waa wada hadlayaan midnimaa hore lagu soconaya nidaam iyo waxay wada leeyihiin oo saxa dib loo dhisaya reforms waaweyn baa la sameynaya ninkii jecel iyo ninkii diidanowba ninkii maanta quslayay ninkii waxa weeyaan quslaanowba arrintaasi sidaasay ku soconaysaa laascaanood iyo arrimaha halkaa ka socdana anigu dagaal dambe in la qaxdo runtii kuma baaqayo dadka waxa weeye walaalaha gobolka sool iyo wada degan iyo waxa weeye deegaanada ballaaran inay nabad ku wada noolaadaan oo waxa weeye imika nabadda lagu waxa weeye lagu dadaalo oo heshiis siyaasadeed hadii la keli doono mustaqbalka la keeno laakiin nabaddu ay muhiim noqoto ciddii maanta ciyada ka fashilisay ee madaxweynaha iyo madaxtaanimo ay ka mid yihiin in lagu taageero inay dagaal dambe qaadaan inaan waxa weeye aan la samayn hadduu ilaahay idanka leeyahayna qodobka ugu dambeeya uu noqonayo haddii dagaal dambe la galo suudaan bay habeen hore hadalka yidhi anigu waa ka daba odhanaya Soomaaliland haddii dagaal dambe gasho oo waxa weeye uu dagaal noqdo weyn oo loo go'aansaday ma noqonayo dagaal waxa weeye muuse biixi galay wuxuu noqonayaa dagaal Soomaaliland oo dhan wada gashay ninka dagaal markaa doonaya hadduu dagaal soo qaadaysid meelaha kale la wada degan ixtiraam waaye ee gobolka waxa weeye ceer gaabeys very sensitiveka waxa weeye haddii la ixtiraam waaye sida loo wada degan yahay oo meelo kale la shaqashuqeeyo halkaana waxa weeye arrin xunba kasoo soconaysa oo Soomaaliland oo dagaalka waa ku wada jirisa waraad aad bay idiin salaamay asalaamu calaykum.
عبد الرحمن او كسعه السلام يا دمانتين كلي وبلارن تهاي طبيقية ده عوان كالك زرع سارنو وحويا أرهمو وأوين بال وصل بلارن كنتو دبال لغا حدلي كلي دي 5 minutes aan hadlay kuma soo koobi karo baa xadda ay leedahay mawaadiicda halkan in aan kaga wada hadlo kaga wada sheekaysanay laakiin umuma sida guud generally waxaan soo koobayaa un aan ku dheeraanayn ee Soomaaliland horti tubta ay haysa waxa weeye tubta wali odayaashii iyo dhaqankii oo aan wali laga bixin ee Soomaaliland sharciyadeedu aad u gaboobay oo u baahan in gabigeedaba ila dastuurkeeda reform lagu sameeyo awoodii ay Soomaaliland lahayd oo hal aqal lagu ururiyay taas waxay keentay in khilaafka dhan ee maanta ay sool xitaa ku maqan tahay waa khilaafka doorashada ee soo kala dhex galay ee Soomaaliland iyo isku buuqa ay soo la ku tagto ay si raacdo iyo erayay ay ka mid yihiin inaan cidna la dhageysan awoodiina lagu ururiyay hal aqal madaxweyne laga barayo doorashadii laga barayo dhaqaalihii haduu miisaaniyada saxiix waayo waxa loo madaxweynihii bay ku maqantay golihiisa wasiirada mid waa hebel meel u dhaaf waxa laalay wax kaga xidhan ma jiro waxa meeshii ka baxay doorkii ay ku lahaayeen labada aqal ee kale ee sharci dejinta iyo garsoorka taas waxay keentay Soomaaliland iyadoo markii hore ku soo caanabay caaniyo nabad maashay aqalka la yiraahdo guurtida ayaa isna qaayisay oo qurmay kaas wuxuu keenay in markii uu doorkiisa ka baxay madaxweynuhu si allaaliyo suudu doono u dhaqmay oo aan cid alaali cid qabata la waayey taas waxay keentay in sanad iyo badh aynu jahwareer ku jirno hadday tahay dhaqan dhaqaale noloshii oo noqotay mid hubanti la'aan gasha oo dalkii laysiraado talo goormuu sifil waar qarxaya la isweydiiyo haddaba inagoo dhinacyo badan eegayna maanta go'aamaday soo saareen beesha Soomaaliland committee kul cid bay maxay ahayday u xaglinayaan cidda ay u xaglinayaan waxa weeye waa cid gaar ah dadna way ka calaysinayaan dadna ma garanaysaa way farxad gelinayaan haddana iyadoo saasi jirto kuwa carooday in loo yeedho wadahadal loo furay waxaana sharci ma ahee danta qaranka iyo badbaadada ummadda ku jirta oo la qanciyo hadda waa waajib taas waa taa talabaadina waxa weeye in wixii dambeba laga baraarugsanaado wax la iska weydiiyo in baryadan lagu jiro in madaxweynihii la baryo loo gacanta la horsado la yiraahdo madaxweyne sanno samee imaga xitaa anigu khalid weyn waxaan u arkaa marka waxyaabo badan eegay waxaan khalid weyn u arkaa madaxweynaha qaranku inuu isagu ciidanka kaliya dhaqaajiyo imaga laas aanood wixii ku socday 8 bilood hadii awood kale jirto oo ciidanka joojin karta oo aday noqoto sharci dejin ama garsoora madaxweynu talaabo ma qaadan haduu cid ka dambeyso ka baqayo laakiin fulintiiba lagu ururiyay awood oo dhan kun jeer buu meelaha kaga khudbiday dagaalku uu soconayo cidna kama habra doorashada kun jeer buu meelaha ka yidhi ururada la qabanayo cidna kama habran maantana xitaa cid iska weydiinaysa wixii qalad ee dhacay dadkii dhintay ee inaga dhintay ee meesha ku leeday dhaqaalihii inaga burburay cid allaale cid wax iska weydiinaysa ma jirto waa waxyaabaha markan arko Soomaaliland ay u baahan tahay in dib loo fadhiisto wada tashi laga galo weeyaan aadna wa maasantiin